madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa shirgudoomay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo toddobaadkan loogu hadlay amniga mashaariicda lagu horumarinayo biyaha iyo korontada wax ka beddel lagu sameeyey darajada qaar ka mid ah degmooyinka Puntland iyo xaaladaha abaaraha oo guddi loo saaray. Kulanka intuu socday waxaa laga hadlay xaaladaha abaarta, waxaana madaxweynuhu u magacaabay guddi ka kooban wasaaradaha si loo dardargeliyo wax ka qabashada saameynta abaarta iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay saameysay abaarta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa warbaahinta la hadlay kulanka kadib. Shirka oo looga hadlay qodobo muhiim ah ayaa waxaa ka mid ahaa xaaladda abaarta ee runtii ka jira guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyo sidii loo dardargelin lahaa gargaarka lala gaarayo dadka ay saameysay abaartu, khaasatan gobollada ay sida baaxadda ugu dhufatay abaartu, oo halkan wasaaradda gargaarka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale ee khusaysa, wasaaradaha kale ee khusaysaba ay warbixino ka soo jeediyeen. Dabeedna la qaatay in guddi madaxweynuhu magacaabay, guddi wasiiraha, oo arrintaas ka howlgala sidii loo laba jibaari lahaa dadaalka ay dowladdu ugu in dadka ay abaartu saameysay si degdeg ah gargaar loola gaaro, xogtooda dhabana loo wada helo, mar walbana cusboonaysiiyo xogta maadaama xaaladdu ay kasii darayso meelaha qaarkood, iyo ku talagal dheer in dowladdu ay yeelato oo qorshe laga yeesho haddii la ahaydmo bilaha soo socda xaaladdu sida ay noqon kadho mar walba ku talagal laga yeesho, iyadoo ay jiraan duruufo kale ama xaalado kaleba ay jiraan oo ay ka mid tahay shidaalkii oo kacay ee sababo la xiriira xaaladaha adduunka ka jira daraadood, iyo miciishadii oo qaaliyowday oo ku soo aaday xilligan adag ee abaaruhu ay jiraan. Marka dowladdu inay ku talagal cad ay ka yeelato arrintaas, dadkiina la garab istaago, dadkana la abaabulo haddii la ahaydmo in arrintaas wax laga qabto ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa maanta oo goluhu ay ansixiyeen degmooyin ka mid a degmooyinka Puntland oo ahaa kuwii dowladda Puntland intii ay jiray ay dhistay ama samaysay, darajada C loo yaqaano, oo gradekooda maanta la dallacsiiyey oo la gaarsiiyey darajada B, oo darajada labaad ayaa la gaarsiiyey, darajada saddexaad ayaa laga keenay, darajada labaad ayaa la keenay sababo la xiriidha kuwan soo socda oo ah: kow, degmooyinkaas oo ah degmooyinkii ugu horreeyey xilligii dowladda Puntland la aasaasay la magacaabay, iyo oo xilli dheer degmooyin ahaa oo heerka C ku jiray, oo ay ka mid tahay inay dakhli ahaan ama awoodda dakhli aruurintooda oo kor u kacday, oo ay ka mid tahay baaxadda degmo iyo deegaanada hoos yimaada, iyo populationka ama dadka ku nool adeega ay bixinayaan oo ay gaarsiinayaan dadkii, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd biyaha, hadday ahaan waxbarashada, iyo maamulka laftigiisa shaqada uu ka qabanayo meesha isu u shaqaynayo iyadoo la fiiriyey. Arrintan ayaa ku dhisnayd daraasad dheer oo muddo dheer socotay, daraasad muddo dheer socotay oo wasaaradda arrimaha guduhu. Maxamuud Ibraahim, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.